aan fanka anaga cuntu ma gelin waxaan u galnay jacayl jacayl baan u galnay happy man wax yaani yaani wax markaas dad aan xanaaqsan ta ku dejin kara ama ma weelo naftaada dejin kara kadibna wixii wuu iska iimaanay dhaqaale asaas ka iimaanay laakiin markii hore waxaan u galnay lacag baad helaysaa oo ma gelin waxaan u galnay waxaa u hantay magaca kooxda mugga lahayd ee waaberi taasoo lagu naanaysay madaalaha hobolada waaberi magaca cumar cabdulla noor shooli ayaa waxaa ugu baxay sida uu sheegay inuu ahaa nin ku wacnaa dabaasha aadna ugu dheeraa dabita kaluunka xeebta badaliida ee somaliga waxaan ku fiicnaa dabaasha waan gartay dabaasha soomaaliya liido meel laaado waxaan ku ahaa ninka koowaad adaan wari labaad saddexaadana waan gartay marka kaluun waxaa jira shoole lada afar dhuban yani sidii dabaasha ku fiican dabaasha soomaaliyao kale usoo aad iyo aad marka kaas unbaa magaca meeshay ku qaateen waan gartay marka shoole meeshaasay ka timid kaluunkaas aniga dabaashana waa ku wanaagsanaa sida kubadda iyo orod orodkana liido waxay iska ahayd meel iska banaanmarka intaas waxay ahayd magacaasna waxaa bixiya dhallinyaradaa bixisa iyo dadkaa isla cayaaraysa aniga intaas kumar kale macashaqi adalda ma kumaan noraan doqaagu wuxuu rabo allah u naxariistee cumar shooli ayaa waxa uu ku dhashay degmada afka hooyo 1940 waxaanu ku geeriyooday isagoo da'diisu tahay 80 sano jir sida uu xaqiijiyey wiilkiisa axmed cumar cabdulle allah u naxariistay cumar shooli ayuu xalay xaq ugu yimid magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya gaar ahaan isbitaalka adancadde maxamed soomaali telefishinka caalamiga ee star tv hargeysa